رسول الله يعني ملا والله قف في عين قف بني آدم إنه يسوق سكور ربه ولقي سكور ربه إنت النولا nin badan baa ama TV ama qolo jaraa'ida ama qolo raadiyo way yimaadeen oo ku waraysan weligeena war ma bixin weligeena TV ma tegin waxa dadku daawadaan masaajidda bay ka qaateen ajladaha yaala de waxaan salaa cali markuu iska warramaad ka dambaysid calina diidin uu warramo marka wax badan oo sheego runtii ay ku kordhinaysaa ma jiro waqtigiina la lumiyo maaha أنا رجع هالكن فردي وكود الدعوين أنا ملايني الشيخ محمد عمر ملاس كده دونه هاي مصطفى حج إسماعيل هارون بالله هذا غير وده دابك بشيء بهاي حاجي باو كوما قعديرا الشيخ وها أو هارون بالورن شري أو يقدم بيا أو يوسف بالورن شري غير علماء دي كتحن أيان كذا شيء غيرهان قبل كبروا عن كل شيء وقتي استعمار كان شيء انتهى دولة الصومالية ضررين dadka geedka hoostiisa ku dhashayna waa ka mid ahay inkastoo aabahay Allah u naxariisto 45 sanadood waa cadan degan 1963 buu ka soo noqday laakiin dhaqanku wuxuu ahaa in islaamaha loo diro baadiyo ay baadiyo ku dhashaan iyadoo la diidan yahay dhakhtarka iyo ragga joogiya waxaasi aan islaamuhu rabin loo diro hooyadeedo baadiyo joogta inay baadiyo lagu soo umuro intaan walaalaanay nin quraan naga dhashay cadan intayadii kalaba baadiyana loo diray baadiyaan ku soo dhalanay baadiyaha gobolka Togdheer ee Burco ayaan ku dhashay isaga wax ku bartay malcaamad dugsi hoose dugsi dhexe institute-kii Jarmalka Burco ku yaalay intaasaan ka baxay تخصصكيغو تمالنimada leydku ahaa jaamacadda Soomaaliyeed baan ka baxay 1980kii iyadana takhasuskaygu tumaal leyda baan kaga baxay korontada tumaalku waa farsamo yaqaan leyd baan kaga baxay jaamacadda kadibna waxaan noqday macallin dugsiga farsamada gacanta ee Jarmalku dhisay ku yaala magaalada Burco macallin ka noqday markaan muddo sanad iyo meelaha joogay dawladda Soomaaliyeed baa ay xidhay dawladda Soomaaliyeed ma rabo wax badan inaan ka sheego laakiin inta meelooda wax ku xidhi jirtay waan soo maray station police waa la igu xidhay NSS waa la igu xidhay xero gulwado waa la igu xidhay xero military waa la igu xidhay dhabarjabin waa la igu xidhay jeel waa la igu xidhay weligeena maxkamad la ima taagin mararka qaarkoodna sanadaan ku jiray mararka qaarkood baan 30 bilood ku jiray ala kulli xaal waxbarashada diineedna waxun bay ahayd in culimada Soomaaliyeed ee wadanka degan wixii aanu ka bowsanay ma jirin wadan dabadeed aanu baxay intii dambana saanu joogo wadanka Soomaaliya ayaa dagaaladii jabhaduhu ka dhaceen magaalada Burcaan joogay markii 1988 jabhadu soo gashay waqtigaas baan wadanka ka baxay Yurub iyo meelahaas niman xanuunsanayaan walaalana geeyay anigoo Yurub jooga dawladda Soomaaliyeedna dhacday ilaa 99kii baan deganaa Yurub March 1999 baan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa ilaa haddana Hargeysa deganay laakiin socodkayga Yurub waa tiro badan yahay 12 sanadood Burciya Hargeysa baan ka dhaxeeya laakiin waa badan yahay socodkayga aan ku noqnoqdo Yurub iyo meelaha aan ku noqdo qaab nololeedkii Soomaaliya waagii horena ee lixdanaadkiina dimuqraasi bay ahayd dimuqraasi qabiilkan uun ku salaysan haddaba aragtaan waxaan xasuustaa iyadoo 1969 68 meelaha markii doorashooyinkii dhacayeen
dadku intay wadada maraan baa waxaa la odhan jiray dhulka yaale ilaahay baa leh ka sokowna reer hebel baa leh saas cirka yaale cirkiiyo dhulkaa la sheegan jiray heballada jiray dowladdii kacaanka ee soomaaliyeed markay qabsatayna scientific socialism baa la qaatay scientific socialismkuna wuxuu noqday diin la dirir annaguna dhallinyaro uun markaa waxoogaa diinta ka garatay oo aan sistamkaa ku qanacsanayne hortaagan baanu ahayn ma jirin cilmigu sidanuu hadda u faafsan yahay oo dowladdii soomaaliyeed waxay lahayd censorship aan ogolayn kitaab aan dowladdu ogolaanin waddanka ma soo geli jirin waddankuna sidan uu iminka isaga furaya isagama furayn diyaaradaha dibadda ka yimaada only xamar oo ka soo degi jirtay lama ogolayn waddanka inta kale diyaarad dabadeed inay ka soo degto isaa daraaddeed wax kasta oo waddanka soo gala censorship faafreeb wax la yidhahdo soo mari jiray marka kutubtu almost mamnuuc bay ahayd haddaan qiso idiin sheego dhowr iyo toddobaatankii anigoo dumar tafsiir u dhigaya habeenkii baan dhigi jirnay guri madow habeenku markuu dam noqdo ayaad guri tegaysaa dabeetana halkaasaad waxoogaa dhowr dumaroo la soo ururiyey tafsiir ugu akhriyaysa tafsiirkan haystee markaa waxaa kitaabkan jalaaleynka la yidhaahdo jalaaleynadii waagaa dadku haysteen iskuma rakibnayn waxay ahayn jireen dhowr xaashiyoodba way isku jiri jireen dabeetana gal sare buu leeyahy u ku daboolan habeenba labada xaashiyooda aad dhigaysaad kala baxaysaa ila wuu furfuran yahay labadii baan la soo baxay habeenkii anigoo meel la sii dhukusaya ayaa dabayliyey timo labadiina dabayshii baa qaadatay yacni kutub ma taalo badani aad bay cidhiidhi u ahayd culimo waddanka waa deganayd laakiin lama ogolayn inay wax dhigaan ama wax akhriyaan bale waxaa laga yaabaa haddaad nin dhallinyaro ah tahay inuu kaa boqo waayo dowladda ku xidhaysa inuu kaa fogaado ninun tafsiir caama ama akhriyi jiray weliba soomaaliya waagaasi tafsiirka bisha ramadaan unbaa inta badan la akhriyi jiray waqtiyada kale kutubta fiqiga ama naxwa ama waxaasaa la akhriyi jiray على كل حال waxaan uga daleeyay aan arrintan u tilmaamayo waxa weeyaan jaaniska ay idinku haysataan ma oolin waaga jaaniskana ay kutubtu baaqiyada jeeb ku sidataa ku jirto meel kasta lagu iibinayo ay kitaab aad u baahataa aad helayso electronically aad shaamilo soo download garaynayso oo dhowr iyo 10 kun oo majalladay ku jiraan yani jaaniska sida tan ee qofku research samayn kara wax baxthi kara wax baari kara waaga ma oolin laakiin waxa yaalay dad committed oo dadaalaya mala daacadnimana ku jirto oo in ilaahay waxa ugu dhawaadaan ay ku jirto marka aanu qadiyada aan jecel inaan ku celiyo waxa weeyaan war nicmada haysataan ku saabsiisan diintu sida ay maanta u fududahay inuu qofku barto may jirin may oolin waxay ahayd wax aad u cidhiidhiya sidaad u xasilisaana ay inta badan ku xidhnaanayso sidaad wax u akhrido xataa iyadoo wax akhriskaagu fiican yahayna aanad helaynin wixii